حفلات سنة دوكسيات كان معد كدار وتربية أيامان تلاقو قبتي مقالة ده هرقيسة وحنا كسو قيب قلي مامولكا معلمين تا والدين تا مدنية مرت الشرف كلو آدو تراب بدن وقهرين وحا هالكاسي كهالي مامولها معد كدار وتربية شرف أيه إنوتا هيدا مانتين كسو قيب قل كيسة حفلات دان أينو كسو قيب قلي معاهد دار وتربية وحلا أساسي لابد يكون يشان يتبنكي مركي هاي تاريخ دو وحي صوب مرتي مراحل كالدوان وحدقتا أو وحكبرتا أرضي كدوون أما كبضن أفر بقول أو أرضي أفر تا بقول أرضي بقول أرضي إن كبضني وحي معايدة كدقتان لعقل آن iyagoo wax adduun laga qaada aanay jirin waxaan taa u sheegayaa si aan marka ugu dhiri galiyo cid kasta oo marka wanaaga jecel khayrkana jecel walaalayaal maanta oo qalinjabintii ardayda aynu u fadhino waxay noqonaysaa dufcadan maanta halkan aynu u fadhinaa dufcadii sideedaad ee ka soo baxda macaahida daaru iimaan macaahida daaru tarbiya macaahidan daaru tarbiya ardayda maanta halkan u qalinjabinaysa waxay u qaybsamayaan afar qaybood ama shan qaybood waa qayb ka qalinjabinaysa soddonkii juz ee qur'aanka oo dhammaysatay iyo arday shan iyo tobankii juz ka qalinjabinaysa iyo arday tobankii juz ka qalinjabinaysa iyo arday ka qalinjabinaysa qaybtii akhrista iyo qorista iyo qayb kale oo iyaguna markaa ardaydii macadka ibnu baas qaybtiisii sheedaha ka mid ah oo iyaguna ka qalinjabinaya qaybtii akhrista iyo qoraalka intaasi kadib waxa hadalka iska daba qaatay mudantii kale runtii waa maxad ay ka muuqato tarbiyada iyo qiimaha uu leeyahay xaflado badan oonu tagnay maanu arag sida maamuuskee mudnaanta leh ardaydu ay u maqlayaan macalimiintooda iyo maamulkooga arday u maqasha laakiin maanta waxaan idinku hambalyeynaynaa inaad tihiin kuwii ugu qiimaha badnaa aynu ka soo qayb qaadanno maamulka iyo aasaasayaasha iyo macalimiinta iyo hormoodka معهد التربية ورنتي قيمة وين قرن كجمهورية الصومال اللان كسو كردية قارهان عاصمة هرقيسة جمهورية الصومال اللان يغنى ونتحن يدين إنا مستقبل ونأكسن إيا هدف كله أساسي إنا يقاردان إيا إلهي سبحانه وتعالى هو يدين إنا أرد الدين تيا وقافتا مركز كان وحاوغو سنتين يهي هرمود كام مراكز تا lagu xiftiyo qur'aanka kariimka ah waxa aad ogsoon tihiin markaskan uu garwadeen ka yahay sheekh weyn oo sheekh abdulrahmaan abu ammaar oo marka laga tashanayo aayaha iyo horumarka qur'aanka ka mid ah ragga kowka ah ee lagala tashado sidii dalka jamhuuriyadda soomaaliland loo gaarsiin lahaa horumar waara oo xagga qur'aanka kariimka laga gaaro marka maanta haddii anigu aan la dabaaldegayo maxad daaru tarbiya oo dadkii ehelka ilaahay u ahaa maanta halkan isugu keenay aad baan u faraxsanahay walilaahi alxamd mar labaad waxaan u mahad celinayaa maxadu daaru tarbiya maamulaha cabdiraxmaan abu camaar oo annagu aanu nahay laba waxa weeye iskaashada oo maxadu daaru tarbiya iyo maxad ibnu baas waxay yihiin laba waxa weeye lamaana ah waaw wasbirkiisu fiican saaxiib wad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa